Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee Maamul Goboleedka Puntland Cabdullaahi Cabdi Xirsi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay war ka soo saari doonaan qiimo kororka ku yimid sicirka gaaska cuntada, kaasi oo si weyn looga hadal haya deegaanada Puntland. Qoraal kooban oo ka soo baxay Wasiirka Ganacsiga Puntland ayaa lagu sheegay in cabashada la xiriirta qiimo kororka gaaska cuntada ay baaritaano ku sameeyeen isla markaana ay ka soo saari doonaan go'aan wanaagsan oo ay ku qanci doonaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland. Maalmaha waxaa socday cabashooyin la xiriira qiimaha gaaska cuntada. Waxaan sameynay baaritaano, waxaana soo bixi doona warbixinno wanaagsan oo ay soo saarayaan wasaaradaha u xilsaaran arrintan gaaska, ayuu yiri Wasiirka Ganacsiga Puntland. Hadalkan ka soo baxay Wasiirka Ganacsiga Puntland ayaa imaanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay lagu baahiyay baraha bulshada in qiimo koror uu ku yimid gaaska cuntada deegaanada Puntland. Hase yeeshee wasaaradaha kala duwan ee maamulka Puntland ay beeniyeen in qiimo koror uu ku yimid gaaska cuntada. Maryan Cali Noor Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.